madaxweynaha Jubaland iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si wada jir ah waxay u soo saareen warmurtiyeedkii dib kulankoodii magaalada Kismaayo. Sida warkan uu ku eegay wariyaheenna mar kale Ismaaciil Aadan Bariise. madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland iyo Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Islaam iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagarin ayaa waxa ay warmurtiyeed ka soo saareen kulamadii ay ku yeelanayeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubaland. Warmurtiyeedkan oo ka koobnaa hal bog ayaa lagu faafiyey qodobadii ay ka wada hadleen labada madaxweyne, kuwaasi oo kala ah abaaraha, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, isdhexgalka bulshada, xoojinta hanaanka federaalka iyo arrimaha doorashooyinka. Kulamo saacado badan qaatay kadib ayaa waxa ay labada madaxweyne isla garteen qodobada soo socda oo lagu xusay warmurtiyeedka ay si wadajir ah u soo saareen, waxaana ka mid ah 1. Abaaraha. Waxay madaxda walaac ka muujiyeen abaaraha baahsan ee saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan shacabka labada dowladood, iyagoona ku baaqay in gurmad degdeg ah oo bini'aadnimo lala gaaro shacabka ay abaartu saameysay, iyadoona ay ka mahadceliyeen dadaalada hadda socdo. 2. Amniga. In la iska kaashado guud ahaan amniga iyo xasiloonida la dagaalanka Al-Shabaab iyo isweydaarsiga xogaha amniga. 3. Horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada, iyadoo la tixgelinayo xiriirka dhaqan iyo kan dhaqaale ee ka dhexeeya labada shacab. Waxayna madaxda isla qaateen in la dhiirigeliyo lana xoojiyo ganacsiga labada maamul, sidoo kalena ay iska kaashadaan horumarinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga. 4. Xoojinta hanaanka federaalka. Madaxda waxa ay isla qaateen inay ka wada shaqeeyaan horumarinta iyo taabagelinta hanaanka federaalka, iyagoona kala kaashan doona dowladaha kale ee xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashooyinka. Madaxda waxa ay isla garwaaqsadeen inay qabsoomidda iyo dardargelinta dhammaystirka doorasho daahfuran ay xal u tahay horumarka iyo badbaadinta dalka. Kasagoo warmurtiyeedka ay sida wadajirka u soo saareen madaxweynayaasha Jubaland iyo Koonfur Galbeed ayaa waxaa jirtay warar kale oo hore soo baxayay, kuwaasi oo sheegayay inay ka wada hadleen sidii loogu guuleysan lahaa rag ay la doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashooda ay tahay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.